الحمد لله رب العالمين شركة شرايد يعني ما أنت كو قبناي أنا قام مسؤولين تقبل كتقدر أحس بيه وطني مقالة برا وحد دارني هاي قوان كي جسني ما دلها مسؤولين تحس بيه وطني وجوه الرئيو مشرح محمد حوينها عبد الرحمن محمد عبد الله يه مشرح كوجان كيسة يه قوان كو حس بيه باي قوان كهذا كو غاتن إن كتنا سلان ونتنا سلان ومدودة ومدى أيوة عبد الرحمن ونتنا سلي يكو حقين كسبة آذي آد بانا ديكو هم بليننا آذي آد بانا ديكو دير قلننا وحا سميسين ووح آذي آد وغروح بدن تاريخ لانا غرد دونتا وحا كلو عبد الرحمن ما ننتيكو بادو تناسل ماها هروو تناسلي بارلمانكو هالعض وحسبكو وتوكا تناسلي waxyaalo fara badan oo adag oo baarlamaanka intii joogay soo maray dalka ayuu go'aanka ugu fiican ka qaatay maantana waa laga filayay inaanu abdirahmaan marnaba oranaynin kursigayga aanu tartamayay dalku mugdi ha u galo aad iyo aad baad gudoomiye maasantahay waxaanan u sheegayaa dadweynaha reer Soomaaliland xisbiga wadani inuu yahay xisbi shan sanad oo jiray oo gilgilay kana badiyo ku kalifay musuqmaasuq inay sameeyaan xisbi 16 sano soo talinayay taasina waxay tusaysaa inuu xisbiga wadani yahay xisbi qaangaaray siina qaangaari doona insha Allah bismillaahir kariim meelaha waxa la isla dhexmaraya xisbi ma aha waa reer waa xisbi reer ma aha reer sheeganayaana ma jiro cid sheegatayna ma jirto maamulka iyo gobolkuna annagoo isku dhan waa annaga imika shirka jiraayda hayna borobagandooyin fara badan baa la jeedinayaa oo xisbiga kulmiye markii guuldaradiisa u dareemay waliba tii gobolka Togdheer kaga dhacday oo gobolka Togdheer uu ahaa 185 xisbiga kulmiye dadku taageersanaan jireen maanta laakiin waxa hoggaaminaya xisbiga wadani baa hoggaaminaya taasina waa guuldarooyinku ka mutay dadka reer Barco waanu wada hambalyeynayaa ee gobolka Togdheer iyagu way diideen jeegantii waanay diideen muusanowgii xisbiga kulmiye kula dhex wareegayay qabyaaladii waxaanay u codeeyeen inta badani xisbiga wadani biidnillaahi kariim waxaan rajaynayaa tartanka dambe 180 inuu heli doono dalka Soomaaliland xisbiga wadani waana loomina fadhiyaa insha allahu waxaan leeyahay xalay waxaa laga sheekeeyey madaxweynahan cusub ee imika loo imaamaday taariikhdiisa waxaa lagu soo gabagabeeyey diyaarad cirka wax ka soo ridaysa iyo hub la isla dhacayo laakiin mar qura lama sheegin biyaha wuxuu ka taray caafimaadka wuxuu ka taray waxbarashada wuxuu ka taray dhaqaalaha wuxuu ka taray horumarka dalka wuxuu ka taray lama soo sheegin iyo wuxuu ka yaqaan toona laakiin taariikhdii uu sir kaarimay gudaha markuu ahaa hal qodob baa la soo sheegay anigoo wax dili kara duca qaadan maayo bal maantana waxaynu eegaynaa madaxweynuhu waxa uu yiraahdo markii loo dhiibay xilka loo dhiibay bal waxa uu yiraahday inuu eegaynaa wasiir kaarimay gudaha wuxuu yiraahday anigoo wax dili kara duca qaadan maaye maanta uu madaxweynuhu yahayna bal waxa uu oran doonaa inuu eegi doonaa insha Allahu waana loo mina fadhiyaa